أوي عالمك غضبات قد كما غليصو حكا مدى يوسف دبجيه ضعف كفرتي هذا الكيس وحو أمو غضين وجواه وها أفيان كعالي قول له وشالي يري إذا مدى الدرم بوا ميليشيا بيلي ورلا غباي حيسا مالا شالي يضرات قابب اسكان قبيل ليسان اسكان عيدا ميسان عوغا دقال ودعين ودو قيدين من عيدا مكو في عصو اي دلين دات كوا كالان اي دلين ايو غنا دات كالي شالي نها داني ايضا نقوم مرسيون اي وفتي شباب هذا الحين مامور كيسة كتر سنة يعني كرونك كدوه فان إذا ما تلوصوا قاعدة ورر قاعد ما لكن أي واحد يار سنة يار عقد مريان أو باور حب هذا كبوحان ما تغني إن ما راح لسوري دقيقة ها ها ت واحد لسمي قل دي مامور كير أو جوهر ما كي ما راح في فيريان أو ما تغني عرضي عيدا كي صاين لين ده يعني إسكت حوالين وملشي بيلي دي روحان أنا كتر وركو ده صدق غرافيان وهذا العرض جود لوي تبقى جنش الجرايد وكتب قبطوع وعيدنكو ميليشيا ما عندك كاميرا كهاد لانو وما خلينا تاس وحي وقتها مركي ان حيصد اد وين اي كان حجرتو على اسبارو يوسف دبقيد او اسكولا سوغان مقالة جوير واركي دبقيدو كان الى دقيسو إلى ما نسيدو لما الصوماليات شغلوا دواعي تاعي إلى ذلك الصوماليات على قامة تنفيان أما وحي كسو الدولة كدفاعان شغلوا ديين حيثان ذلك غير كل صومر كيدا عويد تتوخ ما أما شرالك جالبت غبنا وحي أي بربقانا إلى كي حوق ذلك الصوماليات وذلك الصوماليات دفاعي أما على قامة الصوماليات للدراي وحي وحي بربقانا هذا كيوسف دوجيدو كاس قرالك أفيانك شبه لذا دحاء نواك لنا عصارن حيصدوا مركان حوغا واحد من دادكي لباتتا جيت كوكو هاي مسافرك او مريحة كرهابة جرو اسبارد او تيلي تقال بيليت كان اسكولا داري دادك مساكين تاو واحبا كلابسان اني تود سوار دماتاي او اي متخاني تولي دينا افكال لك قلو هاي قبيلا دينا افكال لك قلو هاي مركا لابا دينا او اول هالك دوان سلاسا هنان عاو حوودا ان اسكو مريو هاي منو وحولا عيد انكو مليشي بيليت منو وحولا دادك مالاكا هادلا واما خالنا دبا جدو كوسا هيا رونتي ان او دين عيسى الدفاع دو صوتو علي جود لاو قرار كاس وحا كاني وحا اي تاي ان اسيغ عيدن كيسا او دولدا كوجرا او ربا اني دد دلان لكن دبا جيت عيدن كيسا دولدا كوجرو او نا ربا اني دد دلان ولا ميليشيا بيلي تاس وا لسكو فهمي ما تقان هي ان كابرتا كاب بديا جرتو هدي هوبك دولدا واخ لوو هادلاي جيري سدا لوو ودا هادلاي هورتا هدا دد كو ودا فهمين اما ميليشيا بيلي دا ما كتك هول كو تالو واين waxay ila tahay waa markii ugu roonayd aan arko dabageeda badda iska celinaa waan ku saxanyahay waan soo dhaweynaya fiidiyowga duug soo gaarana si gudbi waxa waa rag ba ishaay meesha ninkii roo reerka laa reebaa leeyra tuulada joogaa la iskula jira mid kale waxa rabaa in idin sheego horta joogaa dadas la hayseeyo markaad xoogaa fiiriso markaad fiirisana waxba kuma lahan waa laga yaabaa inay u soo safraan ama ay ka adeegtaan laakiin degaan marka la yiraahdo imaamulkeeda shaqo kuma lahan maamul la roba kuliya caasimad looga dhigay caasimadna dadka wada degan laakiin waa magaalo Soomaali oo dhan u degan tahay nin nin kama xigo nin nin kama leh nin nin kama xigo nin nin kama leh qalad kana waxa laha ko ninki dhishiika qof ku dilay dhishiika iyo baawr ku saarna iyo askaruba dawladda ahaayeen ka kala nicilaan uma saarna asaguna haduu dhishiika iyo saban wax ku dilo cali isbaaro waqti badan waxay Soomaalidu ogeyd inuu dhibaato ku ahaay howlgalkaan looga xirib tiraa qawaarishta Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo dalka u sareeyo qabiilada Soomaaliyeedna ay dagaalka ku jireen ciidamada dawladduna ay ku jireen oo saraakiil badan iyo generaalo badan iyo saraakiil xigeen badan ay ku dhimatay Cali Isbaara qabad uu ku ahaa mar walba beer isku diro mar qof xil ka qaado qof kale oo caabsan la isku dagaalo mar Isbaara gadaal dhigo madaxweynaha loo mar aadan yabal ka sheegay halkaasoo dawladdii iyo madaxweynaha ugu galay ninkaasoo waxaanu maleynaa markay in tiisu soo dhamaatay wax walba waqtiyay leeyeen Soomaaliduna hore waxay u tirin tarxiga haadka badan fuud kulul uu ku dhaca marka dambe fataq uu ku yiraa waa ku dhaca cali marka soo u waday oo isbaaro u dhigay oo qof loo dilay oo dadku u cabanayeen oo qabiilada uu isku diray oo markii dagaal la aado oo gadaal uga dhabar jibinay kor wayro wadan do Soomaaliyo dhan amar qaati ka ahayd sidoo u dhaqmay ninkaas in dalka la xuray oo xataa markii magaalada la xuray oo dadka dhig jiray qaxay shabaab ka raac asbiish markii la tagay hal qof laga soo waynay oo qawaarista la raac waa gobolka kaliya oo dadkii soo qawaaris raaceen oo hal magaalo dad jooga laga soo waayay waxa sameeynaa Cali Isbaare waxa hadda afayinkiisa qor dhaa oo geed fadhiga uu ay asu afayaan u yaafayaan iska ma qori karo
wixii ninka ka sarreeya uu rabin dhahaayo maleeshiya beeleedna waa asaga ninka raba inuu shaar qabiil ku difaaco midka koowaad loo dhishiikaha iyo cabdibilaha watay inuu maleeshiya dhihin rabaana waa asaga dulmigintaas leeg waxaan u malaynaa marka asagii cudo uguma fatoxum dadna wuxuu ka yahay kuwa cadaaladdagu tabarna wuxuu ka yahay kuwii shalay tabarna wuxuu ka yahay kuwii shalay dadna wuxuu ka yahay kuwa cadaaladdagu khawaarijta ka dabaqaxo afxumane waa ka waxaa soo qoro haddana taasuu u yahay marka waxaan leeyahay nin walbo tabartaa tabartaa tilaabso nin walbo tabartaa tilaabso annaga waxba noogama dhimaysid waxbana noogama nusqaamar adaa awalna jidka isbaare dhiganayo oo inta isbaare dhigo isla dadkaada maryaa ka furinaya oo dad kale mahe yaa adi ku dhibi isla qabiilkaadana adaa inta isku diray isgubaayo dad kale waxba ugama hadlaynin isla haddana adaa hub dowle inta wax ku dila isla hub dowle markii lagugu dilay aad qaraari qaraar maleeshiya aadi maleeshiya aadi maleeshiya ahayd hawl kuu taallo waayen marka hawl kuu taallo waayen cid aad wax uga hadlay karto iyo cid aad wax ugu dhimaysa ma jirto isbaare haddaad dhigtana aday wax kaa hadlayne qabiilkaad haddaad isku dirtana aday wax kaa hadlayne mar walba oon wasaqdaas iyo problemkaasaad jooer la joogto isla dadkaada mida wax uga hadlaynaysid waay dad kale iyo deegaan kale mida wax ugu dhimaysid maa haddii khawaariij in la xoreeyo inta lagu heshiiyo dadkii kale isxoreeyano dadkaadii aad ka reebto weli la raadraadina oo habeen kasta xamar laga diraane haddana midaa naftaada iyo dadkaada iyo deegaankaada dhibaato u geysanaysid waay dad kale magac xumo uma ahaan ina dagaalka shabaab laga waayo isla dadkaaday magac xumo u tahay waxaan kuleeyahay marka cali isbaarow dadkaada kaftanka ha ka reebin dadkaadana biibatooyinka inay tigi waayaan ha ku qasbin cid aad wax ugu dhimaysid iyo cid aad ugu roonaanaysid ma jirto adiga lay wax ka hadlayne kuwada isku dirto isdilaana waa adiga haddii aad isbaare dhigtana dadka maalin walba lagu dila waa isla dadkaada ama hantidooda lagu dhaco